Sorry, bare kan det tjæve nye. Det kommer sukker det. Ah, okay. Nice coffee. And good morning. Waxaan ka sheegayaa nin gidi birsiya oo laakiin hooyadiina tahay tumaal. Aan ka hadlayaa oo leedo Mukhtar, hooyadiis waa tumaal. Gabar murugsada oo miskiinada in hooyadii tumaal tahay aan ogeyn baa soo kaxsatay oo iyadana hooyad raxan weyn tahay baa waddanka keentay Australia. Dabadna gabadha family day karbay lahayd. Gabadhu wuxuu ka dhawaa true story, wuxuu ka dhacay lacag badan. Gabadhu ofiska waa laga xiraa, miskiin tahay. Anu nimanka naaga dhaca waa nebcaa. Aad baan u necbaa, gool diga, nimanka gool diga ee naagaha lacagtooda ku xisaabtama aad baan u necbaa. Gabadhu inaad toogtaa kaasoo kale xisaaba, nin naaga lacagtooda ku xisaabtama ma jecli. Gabadhu miskiinada ahayd markaa haddana wuxuu dhacay. Gabadhu yaroo miskiinada kale isagoo bilaa shaqa ahoo supermarketada ama soo saxa. Yeah, Northcott. Ayuu gabadh yaroo fani leedahay iyadana dhacay. Oo 60 kun lacag maatay. Waa nin u bartay malakashada naaga inuu dhaco. Wiilka hooyadu waa gabooyo. Waxa weeye reer Jabuuti isaga iyo walaalkiis baa jira. Allaahumma salli calaa Maxamed. Hooyadu waxa qabay nin Afrikaan ahoo qolada maartay madmadowga Imaaraatiga ragga madmadow ayaa hooyadu qabay. Oo hooyadu keentay, hooyadu keenay Dubai, iyagana Dubai keenay. Marka kan waxa loo diray Egypt, waxa maxaa leedahay Masar, India wax ku soo marto. Laakiin Goldiga, nimanka naagaa dhaca, adduunkan ugu necbahay, nimanka naagaa khaayima, adduunkan ugu necbahay, nimanka dumarka xumeeya, adduunkan ugu necbahay, shanta Soomaaliyeed dumarkooda. Markaa wiilkan hooyadu waa gabooyo, tumaal miya hooyadu waxaan kaasa, laakiin dee wala reer Jabuuti isagu, maaha reer Somaliland. Mukhtar baa ninkaas aniga naagta faranka leeday ugu soo diray. Faranku maalmaha caytamis aa lay sheegay maqaaxidiisa kacay videoga ka duubaysa Facebooka. Dee farankaanu maxaan kala hadlaa? Farankaanu classka weyn baana gaaraan wata guri baa degane waa shaqaysaa. Faranka waa qof markay meelaha dadku arto $10 ii dhiib, $20 ii dhiib, $3 ii dhiib. Faranka ma shaqaysato. Faranka waa naag guriga iska dhex fadhida, waa naag benefitka dowladda qaata, waa naag iska meel iska yururtaa sabaad gab marka farankeena la hadla aniga maaha because it's not same type isku type manin aniga franco franco waa waxa weeye gabadh I feel sorry for her really her life you know what I mean maxaan kala hadlaaba iska yarba inaan la tirsadana maaha inaan la hadlana maaha waa gabadh iska maaragtay nothing you know what I mean xaqiiqa because I'm classic woman anigu waxaan inaa classic aanahay ore somalilandia ko halkaasa sheekada kaga baxay ninkaasaana soo diray gabadha miskiinta ah marka ninkaasna waa who cares dee waaba isagii waaba gool diga aho naagaa lacagtooda dhaca marka maxaan kala hadlaaba iska ninkaas ka yar gabadha laki fani leeyaadu ka furtay hudheelka iminka 60 kun buu ka dhacay lacag maa 60 kun ayuu tayar ku jirtay urursay urursay oo ciyaal yarar iskuul ka soo qaadaysay subaxdiina geenaysay salaadiina keenaysay galabtiina ka soo celinaysay lacagta ka dhaca ala nimanka anuu ma necbe naagaha nimanka siista lacag nanna inta lacag siinaysid waa laga baxay nimankii naageena nin lacag isku siinay sababtood lacag ku siisaa meeshan ba yaalaanba nin muxuu ku qabaraya ii sheega isa nothing markaa nin weligaa lacagtaada ha ku xisaabtami nin ha kula xisaabta inuu kugula joogo lacagtaada nin saaraya bolog baa saaraya mar dow kan faadkay soo wacaya doqonka wariyaha xamaraawi waxba la soo wacanay caloosha ka weynaatay lacag baad nagu leedahay fakin xamraawi wareeha soo wicin mar dambe.